Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacagaya lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo dag Play Store Premier Wallet si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan war kalamaan waxa la yiri dambiyiga siyaasiya dulmi aadana mooye markaan dux ka waayay wuxuu sheegay dadkan anna waa iska daay an wali ba dheega jiray dooyo magaagaya doogay wajiiliya dadabko hajiidaa directives may leegaa dadabko hajiidaa directives may leegaa darbina maroko farashay geed madara war madayo waxaad ka tagta tareena ay galay dadkii barkaasay untudeen aniina ku darsamay walow torona la sheegay abdulladin wali ba ku tabtay dero wudaayo dheelan isdaari weeraro dooyo wanini weeraro dooyo wanini wadadinka oo dhan waxaad ka tagteen lankii dibashay la gooriyaa daartaar la kafade war kala maanay sheekadii maanta ma isbaanish baa loo rogay war waxaan maqli jiray duufaanka xoog galay waa laga ducaystaa dad hadda isqabataan ileen waa la dooda dugaago ku weerara yurba lagu dabaala shay kasto nafta u daran waxba lagu la daala warxanaana wana waxa kale oo maqli jiray inta reema caws tahay horweyn lagu dabaala og jeeniin uu qaraar yahay ninkii dumar ku yeeshaa og inay doqoni lid tahay ninkay dad u xigtaaba og ilaa in doqoni diyab kama kaade daaman kay mermerisa arqow dhana waxaad ka tagta docday ka jirtaabe dhaxani ka dishay madir sada walaalke intay dunida joogtee doqonay dabkaabe war waxaan maqli jiray naftu doqon sanaa damac waalana waxay doonta beri ku diriri oga dantu ka adaga durba celin oga war axmed qeyro waxaad ka tagtay labaday isdardaray dadka dibi oga war waxaad ka tagtay kisan qeyb ku diiday ka durung sana nimudu yasiinaayo deeqiw dhawa gabo soo din waliba ku tabtay taa waxaa daliil u ah haadka samada duuliyo diinku baa u siman calaaf armadeewaadna waxaad ka tagta nina ceysh la daayacay aanu daal u soo marin kama helo daleeda war cabdulla waxaad ka tagtay ha ka dayrin weligaa nolosha aad la daristahay ha u doodin abidka mid kaloo ku dayashaa warlug cadaab adiguna waxaad ka tagtay siday diintu nagu tidhi dayaxana hadhaafe khayrka darajadu helay rabbi kama daahine dadaal gaadhi doontidee war kala maanay heeskan aad ku rafateen allah u naxariistay abwaan maxmuud tukaale soomaaliya hadday wax ku qaadanaysa waana waa ugu filan yihiin dhammaantii waxaad ka tagteen dahab aadan lahayn ku tiraa daldalo war kala maanay wareerkan adduunka ka jira war kuma dhammayn kartiine war wareerka adduunka iyo waayaha waqtigaa keeni war adiguna oyin waa la soo boodi jirtee warkayga sug war waa maadaysa dunyada dadkuna way matalayaan war waxa la isku haystaaba waa matalaadaasay dhegaysa war musiibada dunyada ayada u maclanaa la eraynin wad war musiibadu bay dhawo kuma ekeen meel kastay ka jirtaa warkayga sug shirkii ilaa hadda waxuu marayaa halkii madaysa ka dhihi jiray cir ma roogno dhulna ma roogno dowladdiina waxayba soo saartay waraaq hanjabaad iyo digniin isugu jirta oo ku socota beesha caalamka waxaana wasiirka arrimaha dibadda waraaqdaas u diray golaha ammaanka ee qaramada midoobay war beesha caalamka miyaanan gara haddan loo qoray warnabayaan waxaan la yaabanahay ha kala teginnina hana heshiinina ijiid aan ku jiiraa gacmadaalis ma aho haddaba ibtilo waatane inaga afgarad yaynoo sameeya ya dheegi jari warmadayo waxaad ka tagtay albaqra goortaan maraayo ayaad alif joogsataa warmadamiin aad xilligii dugsiga warwarmaysiina waraaqda dowladdu soo saartay waxaa lagu yidhi sida ku xusan xeerarka caalamiga ah soomaaliya arrimaheeda gudaha waa inay u madax bannaanaataa waana in laga daayaa faragelinta arrimaha doorashooyinka soomaaliya waana in la ilaaliyaa
xuduudaha iyo madax banaanida dalka intaasna waxaa la sii raaciyey in amniga doorashooyinka uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare Roble oo lagu wareejiyey warma madaxweynayaa mar kale tan soo doorashadii aad bilaabatay horaan waxaa loo yiri digsi daboolkiiska ma weyn damacneen haleeyin war doktor xasan sheekh cali nuur oo waraaqda dawladdu baasha caalamka u dirtay falanqaynaya wuxuu yiri dawladdeena waxaad moodaa inay qabaar moog tahay baasha caalamka ee xalana fadhida ee shirka u qabanaysa ee heshiisiga ku haysa iyo ciidanka amniga Soomaaliya ilaaliya amnigeeda suga ee baasha caalamku ay biilka ka bixido intaasoo dhan ay waxay ka dhigaysaa waxan jirin markaasay leedahay faragelinta nagala daayo war doktor hadda sheekh cali nuur wuxuu intaa ku sii daray xafiiska madaxweynaha furihiisa waxaa hayaa nin yugandaysa marka siyaasad ahaan iyo amni ahaanba dalkan gacanta lagu hayaa ee dawladdu maduni kale ka hadlaysaa war qarandum isbaatiina haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa war waliba dheeri jiray owlaadantii libabootiyaw ina iyadu isbabootiyaa soo ka aalaasa horaan waxaa loo yiri nin dhumaay dhukii dhaayo male war walowaynay geediiyo nagaadi midna maadaan dhicin miya war dalku dawlad buu leeyahay war waxaa la yiri shir iyo heshiis iyo doorasho ma muuqdaan hantuna waxay sheegaysaa in la kala quustay walaal kastaana qorshe u gaar ah hooska wadato war dhinacyada quustay baasha lixaad ma ku jirtaa war taaga dhexgelinina qorshayaasha la wado waxa ugu waaweyn dawladda waqtigeedu dhamaaday oo rabta inay waqtiga kororsato laba sanana ay ka dhigato doorashadii qalloocneed waa lagu heshiin waayay mid qumban oo qofii codahan qabanaynaana ay tiraahdo dhinaca ka soo horjeeda dawladda ee la baxay golaha badbaadada qarankuna waxay qabaan in la sameeyo golo qaran oo ku meel gaar ah oo doorasho qabta ragga hadda talada hayaana laga wareejiyo madaxweyne tanaasul badane sida uu tanaasulaya inta la jeclaado miyaa la yiraahda awoodda laga wareejiyo war gidaarku ku tagay baa lagu yidhi warwar ma haysiina qorshe kaloo saddexaadaa socdaa la yiri waxaana wadaa la yiri xildhibaanada qaar musharaxiinta qaar wasiirada dawladda qaarkood iyo beesha caalamka qaar ka mid ah yaa iyo kalamaan qaarkeed xal looga tagay warkaaga dhexgelina qorshahaasna wuxuu yahay la yiri in labada gole ee baarlamaanka hadda jira waqtiga loo kordhiyo kadibna ay soo doortaan labada gudoon ee labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweyne war madaxweynuhu intuu kursiga ka nacayo ma loo dhaafi waayey war markii dawladdu waxqabadkeedii talooyin ka bilowday ayaan dareemay inaysan dhanna u socon war madaxweynaha budlandeni wuxuu yidhi doorasho waan ka tanaasulimi uu yidhi war tanaasul dad kama dhaxeeyo madaxweynaha iskale warka naga dhagayso madaxweyne deni wuxuu yidhi wasiirka warfaafinta duba dhiigeenu bannaystay wuxuuna nagu tilmaamay erayadii al-shabaab loo isticmaali jiray sida jidiya jahadiid wuxuuna yidhi arrintan la iskaga hadhi maayo waa lagu xisaabtami doonaa war jidiya jahadiid mashruudaha doorashada lagu soo dari doonaa haddayba ka mid tahay xagee ka waalanta warwar ma haysiine madaxweynihii hore hir shabeelle cali cusub leh gudoomiyaha hiiraan halaga dhiga ma uu yiri war cali guudlaawe miyuu la taliyey warni aw ka reebado ilaanbu walaalshee reebaday waa eray warkaaga dhexgelinina facebookiisa wuxuu ku soo qoray markasta waxaan maqlaa soomaali maxamed horta maxamedkaas waa kee war cusubleh maxaa uga lumay maxamedka soomaalida magacii musiibo maalinay baxaan maalintuu baxaa la isku haystaa foorkii bondi fiveka meeli ka jiro ogaada fade warwarka waa iga dhexgasheene su-aasha cali cabdullaahi cusubleh dad badan oo aragti ka dhibtay waxaa ka mid ahay wasiirkii hore ee qorshaynta jubbaland aadam ow xirsi haddana ka mid ah guddiga loo xil saaray gurmadka gobolka gedo wuxuuna yidhi ma soomaali isku aabbaah oo aantii kacaanka ahayn baa jirtay soomaali waa ina maxamed siyaad barre war aadan ow xirsi ma wuxuu aaminsan yahay soomaalidu 69-kii kadib inay dhalatay war malaha aadan ow xirsi soomaalida iyo ubixii kacaanku kala garan waayey war ubixii kacaanka miyaan soomaalidu ahayn sotiin ra-iisul wasaare Roble yidhi madaxweynaha ubixii kacaankaan isla ahayn war aabba siyaad waa wixii ay soomaalilan ka tashatay niyow war anigu heesaa soomaalilan waxaan ugu jeclahay dadkaygii hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa warna miya weel walaayiga jiro hashiifeey aana weliba ka aalay aabbow hala rooyno laha usboonaysii doona war war maysiine wax garad ka soo jeeda gobolka gedo oo shil jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho waxay dhaheen waxaan maqlaynaa maamul cusub oo gedo loo dhisaye ma ogolin in jubbaland la kala qaybiyo war maya waxaan idiin weydiiyey madaxweyne farmaajo ma jubbaland oo ka soo jeeda mise galmudug warqoorqoor iyo axmed madoobe ma ku heshii karaan gobolka madaxweynuhu ka soo jeedo ma saxaqiiji karaan war ma in wareeraysa madaxweynaha madaxtooyaha ka jeeda war madaxweynuhu waa beri baan ku dhashay buu yidhi dhalashada maraykankana waa haystaa ee maxay iskugu haystaan galmudug iyo jubbaland war war ma haysiine ismaaciil cumar geelle in la doorsoomo ogdiin war ismaaciil cumar geelle hore u dooraaye ma doorasho cusubaa jirta warin doonan doorashadiis waa dabeecadda afrika maxaa ka rabtaan war hal doorado muhiim ay la tartami war madaxweyne farmaajo ma sidaas
اسماعيل دورتين ور اسماعيل واه لا ترتموا واي دلكيس انا حبو قبطي ور اسماعيل جبوتي قليه ما هي مع صومالي وحو قبطي ورياده مدحوين الديد هي الدوله الديد نيران نقطتين انت ارياده سميده عبد الله وحو يري او دي واه لا قوتو مايو تلا حما تواتيغي دي واه لا قوتو مايو تلا حما تواتيغي كيه عبد الله حتى عندي تلف عن انا اسكتشوك تحقو ملها هرد حقا جويتانك بحيتانك يا بحيو تلقو صوت دستور ملي ورنمية وبايدو جنايك مسيبيكو ديدي مقايق دوميه قوالك بايفدي او كافيكو وراباو يكا هبار قبائه او فرقشي والنارد كهيرين يها بالفدي كدبني اران شاهي ادالبدي مدي شاهي قدماي هاو تيسا ويرتي دادبادن نكدمدن دادبادن نكداوامن سيسن قوار قفتان هاتو كور مقايدي اذا daraagii gudhi siyaatin iyo walaal jiraan dad ee wa ka dhimadeen lama maarmood ka horna baydo wali bal ka bireeyay kuri ii gabar oo sagir ah oo lan hilibaanadi hore ka mid ahay dhali markantii dibkaasay ka dhimati ilaahay naxariisa anti daaw antayna ilaahay boqdaye ulma laayka hawa leena war ma dayo kiis qirxiyeena ma u duceysi aro karab in ku dartoy war waxaan maqli jiray minis diladan kamali waxa siiga si daran magaca diinta islaamka dambigay ku falayaan warba hayseen xuska sanad gooradii 10aad ee xarunta abaan faarax shuriye ayaa la qabtay warabaan bashiir maxamed xirsimiya ku soo sheegay war doorashadii dib loo dhigaalo yiri ma falantaa war afarsin koorba lanka door lanka ka doordaan ma ay war kala maane war ma hayseen golaha wakiilada Soomaaliland waxay maanta wax ka bedelay ka habis ku sameeyeen xeerka doorashada xisbiyada iyo ururada Soomaaliland dumiya baarlamaanka ka hadlayna wuxuu yiri tartanka doorashooyinka ururada waxa la gali doonaa markay madaxweynaha 6 bilood u hadhay umnaa mucaaradka golaha wakiilada ugu jiraana waxay yiraahdeen xeerkan waxa loogu daneynayaa xisbul haakimka war gaboos Soomaaliland meereysadii ba hargeysa ka degtay war markii hore isla meereysiga hargeysu ka yimid war ma hayn lahayn umadana ku dul meereysan tirkaaga war jamhuuriyadda barakeysan hanta ka daaya wax ka bedeli ka habis bay ku sameeyeen ki number 14 war waa dad xeer doorashooyin laana waxna waa ku dheelnay war adeer oo naga nagu daysada baa raba ka daay amun ka ilaaha noo maqan daysal doora ku roo war dal ka dad ka u daneey ورا مسكين هادين ورا عليك قبل وايد الله ورا كده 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 ورا ك